بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة لله وسلامه على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دمانتي وان سلام يا ميل با جوكتان أخيارت قيمها بضن له وحان إذن الله يهي قلب وناكسن أنا وحقيقة كنت أحوي هذا البضن حان مبوحي باليري هذا البضن حان مبوحي واحد الصعداء شرقرية برامج كان ميلها طوطة لقشين دمانتين لقى قيار تقييمها بدلا وعن قلوال كان أمها دعلنا يا دمان دانا يرادا أنا يقولين أما إنسا يقولين أسكبراني سوشال ميديا دا أما هذا الكيجي و معنا يقول سبورت قرية وحا أنا كان أنا كقود بي قفنا أنا وبي لقو مسي حسبي قارة أنا وما تاغيرو معارض العق رئيس أما الجق الرئيس حل رئيس نميه لكن وحن قال الله وحي وحي دانت مستقبل كأوت كينا جيل كدنباء دل كينا صوماليا يا عاصمة مقدشو مقالة دي ده معناها محان هنا هانتي داد كيغ شعب كصوماليا دقاران مقالة دي مقدشو كنول وادد آد ياد ونكسن وادد صبر بدن وادد دلقات بدن وادد دول النمادو آد ايد ابكتهي وادد آد ياد ونغل اواميرتا لغو سوروغو يا جددك لغي حيرو يا هايدا اموش اموليس جددك كو اموليس معناها رنوانتي فملك يا والدك كلا حانيبان معناها رنوانتي او دلقاتنا يان اني صوماليا مر لغو هيدا اسكتاكتو waxa inta soo gudbay oo soo socotaba waxay sheekadu maraysaa ciidama xasilin baa la sameeyay meel walba la dhigay checkpoint walba la dhigay ciidamada xasilinta ee gabadha umusha ah u diida inay isbitaalka tagta oo uu macnaar runtii wixii aniga aan hore u garan jiray ama u aan jiray maanta uu gartay Cabdiciis Xilliban oo ah afayeenka amniga ciidamadaas ee gabadha macnaha runtii xaamilada ah ee dhalin rabta jidka u diiday laakiin baabuurtii isqarxisay iyo dadkii ciidamadii ku isaarnaa ee argagixisada soo gudbiyay soo dhaafsiiyay keenay ilaa ay wasaaradda amniga horteeda keenay ma lagu tilmaami karaa wadaniyiin dhab ah ma lagu tilmaami karaa dad Soomaaliya Soomaalinima ah oo dhab ah oo dowladnimo secel ma lagu tilmaami karaa laguma tilmaami karo walaal laguma tilmaami karo nimanka meesha fadhiya iyo waxay u shaqeeya iyo dhammaan saraakiishooda laguma tilmaami karo aniga hadda maanta anigu xilka hayn lahaa dhammaantood waxaan ka dhigi lahaa wallahi xabsi baan wada gelin lahaa all of them taliye walba aag walba ha joogo wasiir gaashaan dhig ha ahaado taliye ciidan ha ahaado wasiir amni ha ahaado taliye nabad sugid ha ahaado all of them ida cafila ma jirnaan laakiin badaxdani macnaheedu waxa waay waxaad u jeedaa inay raali ka yihiin waxa dulmiga lagu sameeyay magaalada Muqdisho waan kala dhigayaan kala qaaqdaya kala aan kala saari doona magaaladani waxay bixisaa canshuurta dalka iyada kaliyeeda bixiso magaaladani iyada ayaa taxiska dawladnimada lagu shaqeeya bixisa kaliyeeda bixisa macnaha danta guudna kaliyeeday qabataa kaliyeed amar ka soo baxa villa Soomaali ka soo baxa magaalada Muqdisho kaliyeedu qabtaa dawladda Soomaaliya ee tan iyo waagaan calanka qaadanay Aadan Cabdul Cismaan madaxweyne ka aha dhamaan ilaa iyo tan maanta taagan wixii hanti guud oo dhan dalka oo dhan macnaheedu Muqdisho kaliye ay taala maya ma taala Muqdisho kaliye maxay tahay sababta kaliyeed kaliye loogu diganayo Muqdisho markaasa lagu leeyahay Soomaalinimaan raadinayna dowladnimo Soomaaliyeedan raadinayna qarannimaan raadinayna nabad iyo nolol baan raadinayna laakiin miyaanan la abaareynin halka ay sirta ka qorsan tahay waxaad maanta indhaha ka qarsataa biribay farqaha kugu soo galayaan farqaha waxaan indhaha ka qarsataa biribay farqaha kugu soo galayaan waxaad maanta qabyaarad ku taageertaa biribid birtay hooyada ku barakici doontaa ay ku carari doontaa xira qaxooti raadi doontaa Soomaa boona inta aysan xira qaxooti raadin hadda inaad dhibta ka hadasho inaad hadda dhibta abaarta tiraad waxa ay waca dawladdu way ku qaldanta nabaabka dawliga ah
constitutionka dawliga ah waxa ku haboon tahay in sharciyada dalka dhamaan dalka oo dhan ay ka aqal ay ka hirgasho dawladnimada waa la wada dhistay waa lagu heshiiyay waxa la doortay tariye waxa la doortay commission doorasho ah xilibaano la doortay qof walba qabiil walba sanad wuxuu keensaday xiliban iyo senator inta meel la isku geeyo hol la isku xiraba la yiri madaxda doorta markaas ay maxamed abdullahi farmaajo doorteen ama abdullahi farmaajo wuxuu ra'iisul wasaare ka dhigay xasan cali khayre waxay ku labistaan oo ku qurux badan yihiin tuudadkii iyo taagii diyaaradaha ku raaceen waa lacagta caasimada magaalada muqdisho go'aanka iyo go'aanka ay dawladda soo saartay kaliya muqdisho ee uu qabta dalka ba muqdisho kaliya ninkaaga muxaafadka ahow iyo gabadhaada muxaafadada ahow ma aha dalka muqdisho kaliya ma aha wasaaradihii warshadihii agabyadii dawladdii lahayd dhulalkii ay dawladda soomaaliya danta guud wada leedahay ma muqdisho kaliya ku yaalaan maya kuma yaalaan laakiin kuwaas laandheeryaala haysto kuwaas laandheera haysto kuwa laandheera haysto waa aan laga daba hadli karin laakiin ninkii inta meel khashiqub noqotay ama urtay guryo ka dhisay ama daar ganacsi ka dhisay ama ka dhisay shidaal oo dadka dan u ah inay shidaal automatic ah oo caalamka sida uu kaalmaha shidaalka ay u shaqeeyaan ka dhistay waxaa la yidhahdaa burburi qof marka meesha uu dhiso qurux badanaya miyaa burburinaya mase nin meesha uu dhiso macnaa dayacaya oo iska haysto xoog ku haysto waxaan idiin soo wadaa kiliib uu cabdicasiis xildhibaan oo ah fayeenka amniga uu ka hadlay wuxuu yidhi qarax baa dhacaya dhibaataa dhacaysa laysma waraysanayo laysma weydiin laysma xisaabtamay taliyaashii aagaga ciidamadii saraakiishii iyo dhammaan wixii meeshii taagnaa lalama xisaabtamayo xataa wasiiradii saraakiishi lalama xisaabtamayo laakiin innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun bis keliya inta dhimata waxaan ilaahay ugu baryaynaa inuu ilaahay jannadii ka waraabi inta caafimaadka qabtana sidaan ugu dadaali jirna diyaaradaan saarayna turkigan geehina caafimaadaa un diraynaa waxqabadkuma intaa keliyaba waxqabadkuma intaa keliyaba maaha intaa keliya laakiin waa danta la leeyahayba sidaas u dhigan danta la leeyahay baa sidaas u dhigan sarkaalka ciidanka iyo askariga qoriga watow miyaad gabadha holudaag degano umulaysa keliya miyaad qabataa hood celisaa ma hooyada indhaha la'baad qabataa ay caruurteeda dambiisha u wadatay u adeegaysa ama gabadha macnaha run ahaantii guriga ka soo shaqaynaysa guryaha qadaamada ka ah miyaad keliya jidka ka xiri taqaana miyaad celin kartaa keliya ma qaban kartid miya baabuurkani baabuurka uu dhigo waxaa laagaya ma qaban kartid miya waa qaban kartaa laakiin niyad kuma taagnin meesha adigu niyad kuma joogtid sababtoo waxaad ogtahay inaadan xuquuq lahayn waxaad ogtahay daad dhibata inaad caruurtaada la biilay waxaad ogtahay inaad macnaha runtaa daad xanuunsato caloosha ay kaa daadato saaraday dhiig laga qaadayo aana qofna ku garab siinaynin baad ogtahay ninkaaga askarigo marka waxay dani kugu jirtaa inaad lacag qaadato marka inaad lacagti inta qaadato aada soo daysa bay dan kugu jirtaa marka calaykum salaam allahda soo dhow walaashay soo dhawaada dhammaantii soo dhawaada aada baa idin salaamaya soo dhawaada qeybta qiimaha badanle waxaan ka xumahay nimankan madaxa xiriiran leh ee aan taagnaa inaan macnaha dalkani ay ku wadaan waxay ku wadaan wadadii waxay ku wadaan halaaga ayay ku wadaan wadadii baaba'ay burburka ayay ku wadaan wadadii barakaca ayay ku wadaan waxay kaloo ku wadaan wadadii macnaha run ahaantii soomaaliya ay ka soo gudubtay muddo 28 sano way isfiirsanayaan way ficiltamayaan qabyaalad baa hoosta dhammaantood ku wada wataan war haddaad muqdisho maanta burburiso ama baabuur qarax ku soo dayso ma hal qabiil baa ku baaba'ayso ma hal jufa keliya ku baaba'ayso laa wallaahi ma ku baaba'ayso mana ku dhammaanayso laakiin dadka as iyaga u adeegaya bannaanka ka taagan waxay ku leeyahdeen meedadkaaga duugduugo
adeer mee dadka beedku yuu la dhashay, geeridu yee la dhalato, ilma adeer la tahay oo kaliya la dhalatay, qof ay la dhalatay mala geeridina garay galbeedka way ka dhacdaa, geeridina westernkana way ka dhacdaa. Laakiin maalintii adigu kugu dhacayso adigu ha calaalan, ha barooranin oo ha qaylinin. anigu waxaan soo xamilaya sidii laa tasil magaaladeedu waxay soo xamishay, wax walba oo dhibaato ah way soo xamishay, duudkay u saaratay. waxay dadkani door bideen nabadgelyo, waxay door bideen midnimo, waxay door bideen wada noolaasho, waxay door bideen inay isjeclaadaan, waxay door bideen soomaalinimay door bideen. malala fahmi waay, ha waa lala fahmi waay, waa lala fahmi waay. rag buuxa baa yimid, rag calooshoodii buuxda baa timid, dhiiggoodina ay ku shaqeeyo dictatornimo uu ku shaqeeyo, iyo buugga kacaanka ay akhristaan bay dhiiggooda ku shaqeeyaan. waxaan idin sheegayaa markii qaraxa ah ra-iisul wasaaraha Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Ethiopia agtiisa qaraxa markuu ka dhacay, 25 daqiiqo ma ka soo wareegan markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tacsiintii raayale u diray madaxweynaha Soomaaliya, ku magacaaban ashergaraysaan, maad sheergaraysaan oo ag dhigtaan, indhaha ka gelisaan, sag gelisaan, luqiyada u dhigtaan. waxaa laga shaqaynayaa horumarka daararka quruxda badan leh, guryahan ganacsigan xadka aan lahayn ee ay reer Muqdisho ay gaareen, oo ay maanta ayagoo guryahooda jooga 4 iPad ama maaragtay telefoono casri wada haysto, oo ay qarixii dhacaya life usoo wada duubayo. tiknolojiyaddaaseeti magaalada gaartay, baa la rabaa dukum daakum in laga dhigo, waxaa la rabaa dhulka in la dhigo. kan taliyaha fadhiya villa Soomaaliya iyo kan soo qaadaya jilibka soo sameyn, dhammaantood waxay wada rabaan magaaladan inay ciidda gasho. dalka waad ku fashilanteen, waad ku hor kufteen, waad ku hor dhacdeen. qabyaaladii hadday wax tarayso ama aad qabyaalad wax ku dul istaagaysa garab, aad ku dul istaagaysid qabyaalad, maxaad adeerka Maxamed Siyaad Barre u dul istaagweyseen? asagaaba idiin baahneen oo hub iyo tiknolojiyad iyo kaara iyo baabuuro gaashaaman wax walba haystay, ma ninkaa qaawan ee shaarbaha weyn leh ee keligiis diyaasbarada oo socdo inan layaalka ah ee inan layaalka ah oo maanta askariga ilaalinaya uu seedi dhahayo, muxuu difaaci karaa, muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa? rag haddaad la xifaaltamayso godob waa la iska galaa, waa la iska dagaalaa, waa la rag wuu dagaalaa, waana la heshiiyaa. haddii raggi dis dagaalaa aad weli ciil qabto ama aad wax tabanayso, maxaad caruurtaada abtiyaashooda hoosta ugu soo gelaysaa adigoo ka shaqaynaya inaad baabay soo dulaysata? nin ku cilisanayo seedi ku dhahayo goor muu cabad kugu kari karaaba? ma kugu kari karaa. laakiin Soomaaliya waxaa loo wadaa meel xun, Soomaaliya waxaa loo wadaa meel aanan ka soo waaqsameynin bay dadkani u wadaan xaqiiqdii. waxaan u sheegayaa nimanka nabad iyo nolol taageersanow, dowladnimo Soomaali qurux badnaato dowladnimo ama taageerowsid, ee waxaa taageerowsaa ka shaqaynaysaa inaad dalkani u dagaal sukeeyo galo, dalkani inuu barakac kale uu galabaad ka shaqaynaysaa. laakiin waxa lagu taagan yahay oo Soomaali gacantaa lagu kala dhigay, dhammaantood inta kale gacantaa lagu wada dhigay, waxa keliya dhiman ee aan gacanta lagu dhigin waa caasimadani oo Mareykan hadduu yimid, haddii ay macnaha dangerous wada timid, rangerous wada timid, xataa haddii xabashi wada timid, haddii dhammaan caalamka dhan wada yimid, la qaban la'yaa waa caasimada magaalada Muqdisho. sababta waay adigu jiritaankaagu wuu u dhimanayaa wiilka reer Bakaare, adigu jiritaankaagu buu u dhimanayaa si aad hadduu asaga maanta la qab, wuxuu aaminsan yahay adiguna in gacanta mar hore lagugu dhigay. marka uu ninka noocaas nabad doortay, marka ninka noocaasa uu wanaag doortay, marka ninka noocaasa uu sharaf dowladnimo Soomaaliyeed doortay, muxuu noqday Mooryaan? muxuu noqday macnaha ruuxantii maaragtay macnaha ruux dowladiid? muxuu noqday macnaha mando? waa sidaad jeceshahay adigu, waa sidaad jeceshahay leen adigu, waa is dhiibtay,
waad is dhiibtay marka waxaan aniga xad dadka reer muqdisho u sabrayaan ay u dulqaadanayaan oo ay fataal walba la soo dira ay ka ina furaysanayaan aysan jeclayn inay ka jawaabin waxa waaye adigu jiritaankaaga dambu waay codka maxaa ka halaysan maanta dhan cod waxba lagama sheegaynin waxaan idin maqashiinayaa cabdicasiis cilibaan kilib uu soo duubay shalay markuu uu seenta luxayay shalay markuu hoteeladii la qarxiyay hor istaagsanaa u dhaa wariyaasha anigu unbaa warka idin siin karo annagana uu social mediada naga soo cambaaraynaya ama uu naga soo dhaliilay waxa maanta uu arkaan anagu shalay arkayna shalay waxa maanta uu arkaan anagu shalay arkayn waxaan u qeylin inuu dhididka nooga socdaa dan qabiil iyo dan reerkiiga iyo dan in adeerade ma ah waa dan wanaag waa dan sharaf waa dan cizi iyo karaamo qof walba oo soomaali ah inuu ku noolaado caasimadani uu noolaado waa maasataa sabriya aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa walaalkay war qof walba xuquuqdiisa iyo xaqiisii hala siimceba maga wadanka intiisa kale federaal wada qaatay maxaa diiday in maqaam magaalada muqdisho loo magacaabo maqaam magaalada muqdisho in laga shaqeeyo maxaa diiday waxa diiday waa sad bursi waxa diiday waa cadaalad darro waxa diiday waa qabyaalad waxa diiday waxa waay aan kugu dul noolaado aana shilinkaaga kugu baabiyo weligiin ma aragtay qof shilinkoo dhiiba asaga lagu dilayo muqdisho ka hor maarkay laa shilinka ay bixiyaan baa lagu xasuuqaya dhaawacoodii baa lagu diganayaa la leeyahay diyaaradan saarayna turkigan geynayna waa soo daaweynayna adeer kayre marka aad raajada qabanaysid sida raajada dafiifiirsanaysid war waxaa ka habooneed inaad marka hore ka shaqayso dadkani maxay u baahan yihiin yay rabaan inay xukumaan mayaad weydiisay codkooda ma weydiinine inta suu cirataa oo giyaal madow cirataad leedahay dhalinyaradu ma guriga hooyadaabay ku wada jiraan dhalinyaradu waa mustaqbalka ummadda soomaaliyeed waa sax ayagaa soomaaliya ugu badan laakiin see mudnaanta ay mudan yihiin ummadda reer muqdisho see mudnaanta ay kaa mudan yihiin adigaa magacooda ku matelaya adigaa u fadhida adigaa ra-iisul wasaare u ah weydii hooyada gabadha holwadaag iyo gabadha kaaraan degan yay xukumaysa yaa xukumayaba gabar baa xukumay ma wiil baa rabaa yay rabaa weydii qof ma weydiinaysa intaad yarii suukaysatay baad rabtaa inaad tiraahdo macnaha run ahaantii caasimada magaalada muqdisho kilibka adeen maqashiinaya marka waxa dhiigga inta dulmiga socdo dhiiggana waa soconaya inta xaqdaradu socotana dhiigga wuu soconaya askari hooyadii gaajaysanta aabbihii shaqo haynin walaalihii ay wada baaga muundan yihiin oo reerka keligiis oo $100 iyo $50 u qaato uu ogyahay saaxiibkiis inuu sariir jifo oo ay kaalada ka socoto dhaawac uu hadda ka hor ciidamada u dagaalamay askariga noocaas ah goormuu kuu qabanayaa xil goormuu macnaha wadani kuu noqonayaa goormuu daacad ahoonaya weligaa xasilinaa sheegay boqol ciidamo xasilina soo dhig dal walba amnigiis waxaa laga ilaaliyaa nolosha qofka laga ilaaliya nolosha qofka markay hagaagsan tahay ayay amnigu dalku hagaagsanaanaya askarigu iyo ninka qoriga wata laamiyada lasoo dhiga amni ma ilaalin karaa sababtoo ah wuu iska hayaa qoriga wuu taagan yahay laakiin waxaa ku furan aabbihii baa sariir saaran hooyadii baa sariir saaran macnaha golaashiis baa maaratay aad macnaha maaratay aad xanuunsan ama jiran war qofku wuxuu morali war askariga turkiga ah barbaleem yar hadduu haysto shaqada sooma gelayo hadduu barbaleem yar haysto waxaa la yaadar fadhi kuwa keedka lasoo bixinaya kuwa keedka ah ayaa markaa shaqadahin askari laga rabo maalin walba inuu qoraxda taagnaado goormuu aabbihii isbitaal ku jira geynaya
goormuu indhaha usoo fiiqaya oo cadaalad tegaya, goormuu dhuusa marab tegaya oo maarata hooyadii indhaha u fiiqaya, goormuu xaradheera tegaya ma tegi karo waaba lagu dirayaaba, goormuu macnaha run ahaanti ceelleer tegi kara hooyadii oo raashin u diri kara ma tegi karo, sababta morali ma aha, ma dhisna moral ahaan uma dhisna, magaaladiisina lacagta laga cunay oo u jeedo intaas kun oo konteynar ah oo Soomaaliya walba soo baxayso oo canshuur laga qaaday $500 qorax kaga taagaya, qarax baa dhacshalay dad badan baaskid aa dhintay, dad badan warbaabuurkii jilibkii yimid ama marka lagu soo sameeyey ama shalaambo ama qoryoole lagu soo sameeyey waay oo u yimid oto horteed, sababtoo ku imaan kara qof walba uu isweydiiye adig marka sidoo ku imaan kara, wuxuu ku imaan karaa dadnimo xumo, wuxuu ku imaan karaa cadaalad darra, wuxuu ku imaan karaa askariga ah oo gaajaysan ama aanan dareemin macnaa og inuu hadduu dhaawacmo ama uu macnaha wax noqdo inaanan waxba ay dhinto inuu noqdo inuu yahay, marka lacagta alaq boqolkaaga doolanka laamishkaaga qaado. I believe shaqaale walba dowladda ka tirsan inuusan ku noolay mushaarkiisa aniga aan ogahay, I believe nin walba soo qayliyo mucaarado jagaraadiisa inuu ku xisaabtamay inuu dadkani cuno, inuu laqo cadcis xilliban wax maanta ka qaylisiinaya ma taqanin, qaraarkii golaha wasiirada lagu yiray wax walba dowladda afkeeda waxaa ku hadli karo macnaha, waxaa ku hadli karo macnaha wasiirka warfaafinta ku hadli karo, wax walba oo dalkani ka dhaca waxaa ha ka hadli karo wasiirka warfaafinta. Daas aynu darteed ayuu la qaylinaya cabdicasiis xildhibaan oo wuxuu leeyahay macnaha maaha mas-uuliyadeeda, waa interaction shalayt markuu hotel shamo hoteeladii oo dabka uu tegayay macnaha markii hoteelkii oo shabeel uu tegayay muxuu u dhihi waayey, muxuu maanta uu leeyahay dhegeysta marka shalay garan waaye, wuxuu shalay garan waaye ma macneedu waxa ka qaylisiinaya wadaninimo ma aha, waxa ka qaylisiinaya dal jacayl ma aha, waxa ka qaylisiinaya waxa waaye xilkii anigu aan hay afayeennimada ah maxaan u hadli waayo, maxaa xilkii afayeennimada ah maxaa dowladdu wixii ka dhaca anigu hadli waayo, dhammaantood waxay noqdeen make and microphone, dadkii xuquuqdoodii lagu tumanayay, dadkii u matalayay isla dacnacsiinta lasoo doortay dhammaantood waxay noqdeen make and microphones noqdeen speaker wada kulligood, ayaa dhibka hooyadood ku dhacay, dhibka walaashood ku dhacay, dhibka dadkooda ku dhacay, ayagaa ku diganaya, ayagaa hadlaya, marka qofkii ka dambeeyey ee gadaalka fadhiyey ma hadlayo mana soo hor istaagayo, laakiin kii dadkiisi ku dhammaanayay ee shalay magaca qabyaaladeed ama magaca galmaax ama magaca galmaax macnaha duq magaalada lagu siiyo shalay ku dhahay ayaa maantadan wuxuu iska dhigaya wadani, ma ogo nolosha hooyadu hal qof oo wanaag si wanaagsan ugu nool muqdisho, qoys si wanaagsan ugu nool ee ummadda dhan wanaagsanaanayso ma ogo, haddii ummaddan codkooda la weydiiyo walaashiis baa laga yaabaa inaan dhaha walaashiis baanu rabnaa hanoo gaamiso, laakiin marka aad adiga ummadda kaliya aad iska faqiiqdo oo aad tiraahdo qabyaaladan wax ku raadinaya adeer qabyaalada waxba kugu shaqaymaysa, waxba kuguma shaqayn karto qabyaaladu,
waxaan u jeedaa nimankan dalka waa ku kor ku feen, mana rabaan dalnimo iyo dadnimo iyo damiir, intaba ma rabaan. Aad baan kaaga mahadcelinayaa walaalahay akhyaarti dhammaan inta sheer garaysay, inta guddhigta meelahi loogu talagalay oo macnaha ka mid yahay teetano ibraahim cabaas uu ka mid yahay iyo maaragta walaalkay kale dhammaantiin, all of them waa in badan baa u jeedaa oo ila shaqaynaysa oo runaantii aan leeyahay dhammaantiin haartala kabitaank si qalbi ahaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay. Marka ma la rabaa in qodob loo kala taabto soomaaliya xalkeeda. Soomaaliya xalkeeda wuxuu ku xiran yahay gacmaha shacabku ku jira, gacmaha shacabka. Marka wax la weydiiyo shacabka la weydiiyo, shacab nin iska shacabka iska qarinay, nin shacabkaba iska daboolay, nin shacabkaba okiyaal madow ka xiranay, nin shacabkaba aan ogoleyn rabitaankooda inuu weydiiyo. Adeer askarigubu waa shacabka, taliyuhuba waa shacabka, minishiibiyadu cashuurta qaadaysaba waa shacabka. Ayaga shacab bay kasoo baxeen, guriyay shacab bay kasoo wada baxaan. Markuu dharka xirtu yahay nin qara, nin dowlada yahay oo tuutaha soo xirto soo baxo, ninkaas markaasu nin dowlada yahay. Laakiin dhibaatadu markuu guriisku laabto, eedadiisii, habreertiisii, caruurtay dhashay, famili barbleem ah ayaa guriga kaga horay. Adiguna waxaa rabtaa shalaa qarax dhacay, dad baa la dhintay, wasiirkii amniga lama rabtid inaad la xisaabtanto, tuud madow soo ceratay, waxaa rabtaa inaad marabti taliyaashii inaad la xisaabtantid, marabti saraakiishii, marabti saadiq joon inaad la xisaabtantid oo caasimada muqdisho nama sugudda ninka hayso, marabti inaad la xisaabto. Waxaa baxday bayla u tagtay, bayla u tagtay, waxaa tiri waxay dhimanaani waxba ima gelina, adeer bajetka ii sheeg, bajetka ii sheeg, lacagta ii sheeg, meeqaa soo gashay, what the fuck. Dadkaasaa dad taageerayaan, dadkaasaa dad u haysta, dadkaasaa dad rabaan inay dowladnimo gaarsiiyaan. Ma gaarsiin karaan dowladnimo idinku wadaan. Bal fiiriya dameerkii dareenkiisi axmaqnimadiisi fiiriya khayray, iyo waxa la shaqeeyay dhammaan soo dirayba dadkiibaa wilid dhiiggiibaa qoyan, dhiiggiibaa qoyan. Bayla kursi heer sare ah lugaha iskur saartay, asoo wuxuu la soo baxay notebookiisoo la soo baxay, notebookii la soo baxay, markaasu yiri wixii dhimaanaya iyo wixii dhammaanaada ka sacee, budgetka meeqaa soo gashay, ii sheeg. Sidaa dowladnimo ma lagu maamuli karaa? Marka ma lagu wadi karaa dowladnimo? Ma ku socon kartaa? Hadafkooda iyo ujeedkooda ummad ku waani reer villada fadhiya, hadafkooda iyo ujeedkooda waa 91-kii. Haddaan idiin sheegaya ninkaan ogeyno waxay rabaan halka meel ay soomaaliya laga dhiibi laaya, ama ay soomaaliya gul ku noqon karta, ama soomaaliya gacanta lagu wada dhigi, waa muqdisho harta bis. All of them soomaaliya dhan isku dar, all of them muqdisho. Waxay rabaan inay dagaal ka dhex qarxiyaan, inay dagaal sukaya ka dhex bilaabaan bay rabaan muqdisho. Markay muqdisho dagaal sukaya ka bilaabdo, ilaa caalamka waa kaasaa qabsada. Marka dadkani ma oga hadda dagaal sukay ka dhaco, haddu afar wiil soo harto, afartaas wiil inuu caalamka xataa la dagaalamay sootaan muqdisho way yaqaana, ninki gurigaaga kugu soo gala sidaa ula dagaalanto. Xataa kuwan argixisada ah ayaa cabsada inay dadka dhibaate, dadka reer muqdisho wax u geysta, ayagaa baqaya. Hadda marka waa ogyihiin haddii gurigaaga qofka kugu soo gala inaadan waxba u reebanayn, dadka reer muqdisho horey ugu gadoodeen, geedahay ugu soo dhaceen, macnaha geed talaalkay ugu soo daateen, waxay dheheen anaga wax nala dagaalamay waa weyne, waa yaamno, wax nala geedaa nala dagaalamay, ciidaa nala dagaalantay dheheen. Markay rangers ku laabteen Maraykanka, markay ku laabteen Bill Clinton ay ku dheheen wax nala dagaalama, I not believe it, waxaan aamini karna maanay dhe, wax nala dagaalamay. Markaa dadkaasa xushmadii iyo qadarintii iyo qiimihii iyo aamusnaantii baa waxaa laga digtay inay nacasiib yihiin, inay dad wax magal ah ay yihiin. Weli way nool yihiin, still way nool yihiin, way xishoonayaan. War dadkan waxaa idinku ka xishootaan kama xishoodaan? Waxaad idinku aad istiraceebta u aragtaan uma arkaan? War shaarka ay xiran yihiin la xirta, shaarka ay xiran yihiina lala xirtaa. Qofku haddaad rabto inaad iska dhiciso, ninka reer mudugaa wuxuu yidhahdaa adeer ninka iska kaa dhici waayo waa doqon. Ninka reer mudugaa ama maaragtay reer nugaalka ah waxay jecel yihiin ninka ragga, ninka markuu ninka sida ula hadla si lamid inuu ugu jawaabo. Haddii kale araabi wasaar ana wa daqan hooyadiis baa abtiyaashiis baa hebel ahaaya ama reer maano xun baa galay ama caama saasi ku leeyihin. Adeer markuu geedkaaga sheekeeya adeer faras gilibaaca looga sheekeeya, adeer aayadda ay dhigaan dhiga.
waay dhigaaniga markay halkani wax ka sameeyaan indhaha murayda ka xirtaan adigoo na tirada imaas qasatra wallahi masas ma dhaar adinoo halkaan gala boom kasi maxay idinka galay idinku markay halkaan wax ka yiri adigu halkaan ka qabta maxaa askariga aanay tiqori ka fakatay ha way ka fakatay abada way ka fakatay masuulka waa way kaga dhacday way kaga fakatay asagoo ilaalinay orday kaga fakatay ciyaarta la isla ciyaaro jokal hal ciyaaro jokal hal dheelo iska kala hal ciyaaro iska kala ninkay kaga fatuxiyina kaga fatuxmaana nimanka dhahubka idiin haysta ee qoryaha haysta dowladda ka mid ah ayagu naftigood iskaakal ha cayaaraan ha isdhiibina ha isdhiibina oo habaarad gacmaha laabanina oo haddaad aragtaan jaakadan lidii cayaarayo idinku dhe dhinaciina ka cayaara waa hal haddii halinoo askari lasoo qabto ama nin mas-uula uu diray tiirka haddii la geey dadka dhan oo reer muqdisho lama geynin keligiisaa la geeyay war meeqa idin ka dhimata meeqa maanta macnaha aad maanta god ku sheegtaan hadda waxaad u jeedaan maanta fiiri wallaahi hay-ad amniga ma tegin ra-iisul wasaaruhu meesha dhibka dhacay ma tegin meelihii kale dadkii muqdisho soo ma wareysan wuxuu aaday bayle dollar kaasaa muhiim ah howmani majadka soo galay war wax isku ogolaada idinku tashta reer muqdisho waxa lagu reebayay malah xataa ilaahay dhaqaalaha albaabka dhab lagaa daboola meel walba haddii wallaahi haddii la awoodi karo bakaaraa in lagaa xiro waa lagaa xiraya haddii suuqbacad in lagaa xiri karo waa lagaa xiraya waxa waay tani waa tusaalo meel shalay qashiqub ahayd oo dameerka iyo lo-da iyo ee wax ku cuni jireen iska meel lagu kala carra ay ahayd aad intaad cagaf gelisay aad hagaajisay aad qurux bisay aad baar la fadhiisto kaala aragoo heer sare oo qurux badanoo kaala arag aad ka dhigtay iyo kaala shidaalo saas highwayga saas isku soo kormarayso oo baabuurka hadduu midig ka yimaado iyo hadduu bidix ka yimaado left and right uu soo kala geli karo oo xataa kii leftiga aan la cafinayn kii rightka ayagana dhinaciisa baarkina helay kii leftigana oo baarkina helay oo ninkii noocaas u sameeyey maanta ninkii ku dhahayo burburi ee dhulka dhig ku dhahayo waxa waay noloshuusan ku ogoleen noloshuusan ku ogoleen waxay awoodi karaan aan budjetka canshuurta kordhiya ee maadaamaan meeshaana dan guud ay tahay budjetka kordhiya that's right taasaa macquul budget lagama raba lacal rabaa dikumdaakum laga dhigo maxaa soo haray marka bakaaraha maxay ahay dhammaan bakaaraha maxamed siyaad bar wixii ka horreeya oo dhan hala burburiyo suuq ma ahayn guryo la degan yay ahaayeen guryo ficaadi ahayn dhammaantood burburiye taasaa kugu soo xirta marka maxaa warlaahi billaahi tallaahi waxa maanta aad ka aamusto biri bay farqaha kugu soo galayaan war bahashani waa iskaako wacna waxa waa dhinac hadba waxaa lagugu dayaya marka wixii lagugu dayo lagaa fushado tii labaada kusoo celto war fiiriye ha omani dadaa lagaa xasuuqay meeqa dad baa lagaa soo xasuuqay waa la soo taagan yahay okiyaala lagu soo cirtaa stadio koonisaa la imaanaya dhalinyaro idinkaa dadka ugu fiican idinkaa ugu badan idinkaa nabadii nolola lagu leeyahay okay waa soo gudubtay hantidii zoobe inta hantiyo ku burburtay inta nafoo ku burburtay intii wixii oo dhan hal qof oo mas-uul oo dowladdan ka tirsan oo maxkamad loo soo taagay ma jirto hal qof oo mas-uul oo maxkamad loo soo taagay genocide ah ma jirto wallaahi genocide bay galeen wallaahi genocide bay galeen maaha genocideku ninka baabuurka qarxiyi kariya maaha genocideku waxa mas-uuliyiintani amarka qaata ayaga mas-uuliyiintani oo u dhaartay dalka u dhaartay ayagaa kowka ah dareemaysaan marka ma fahmaysaan intaasaa lagaa dilay intaasaa lagaa casuuqay intaasaa hantiya lagaa burburiyey now this conference waa soo noqotay dib habeena ku samaysay waa dhistay xooggaaga iskuu geysay haddana waa soo hagaajistay waa nooshiin maanta qaarkiin inta ka hartay welina ganacsigooda dibay wataa berita ma noolaanaysaan marka beri mana laga yaabaa inaad noolaataan marka berima laga yaabaa inaad macnaha no warbaha war meesha intaadan dhisay ka fikir meeshana nabad ma tahay meeshan biis wixii shala dhaca ma laga digtoonaada mas-uuliyiintii dayacday weli ma taagan yihiin ha stiil way taagan yihiin stiil way taagan yihiin soonis bush soonis maxay kuu tare stiil meeshaada taagan now hadda ka fikir marka hadda ka fikir marka inaad tiraahda we need change waxaan u baahanaa isbeddel waxaan u baahanaa isbeddel you can why we can waad awoodaan reer muqdisho inaad soo baxdaan isbeddel baanu rabnaa soota haddaad dhisto maanta ee gurigii kaa burburi aad dhisato ee aad hagaagsato beri ma sii taagnaanaya ma belief garan kartaa
ما إيه قاعد كرتاد قد دمانت آه إنه تجناني ما إيه دمانت قاعد كرت ما إيه دمانت قاعد كرت تكسيس كات بعيسى ملوك ملوك ما كهشة أديك أديك عفوا أوفريا ما كهشة ما كهش عن شورت كوريا لا بعيسى ما كهشة وطن نظيف ما كهشة ما لا قش كوريدو نظيف ما يستا ما يستي ما حد دمانت قاعد ده ما يكون تري مرك واي ما يكون تري مرك ميادن علم لهين ميادن عقل لهينين هذا الحساب تمينين هذا نيك نلاش شو كذا نلاش هذا كودي دنلاش إسلام أو غلاد نيك نلاش هذا دي دنلاش إسلام أو غلاني ورا أريكا بن مدي شيء عن نهاك قاون إني قاون ودياس برا أو قبيالة دي سعاشن كي أيك بيحد أنا هو جوابي ما جواب نيجي ما من ما بيجي ما هو جوابي sababtoo ah waxa waan barkaad adigu madaxweyne ka tahay magaalada oo magaalada u dhalatay waxa waa ciidamo beeleed ba fadhi laakiin maanta waxay ku leeyihiin 500 ciidamo oo reerheeni oo galmudug ka yimid oo bulan ka yimid oo jubaland ka yimid ayaa tagay adar kun ciidan ma keen 1000s ma keen ma ingiriiska lisaan uu quwadda weyn leh ingiriiska lisaan awoodda u leh london ilaa united kingdom awooddan leh حافظ كبد أو نورد إيرلاند أي قانون واي هل حافظ أو كبد إيرلاند حافظ كبد أي قانون واي مركز سارت أذن نايا قبري هاي أم ويلي هو عقدة لفدي يدياس بر لفدي إن المقدشة قعدت كنكت إن المقدشة بعدربتها إن الدوليس تدب عدربتها ما الدوليس ما نعيس أفكر كتا أفكر جنوشين لكن هو ده صبر صبر له صبر هذا الشيء صبر لماذا يكون له أبورنته أو دول الجعل لماذا يكون له أبورنته أو يكون له أبورنته هاي دلني من نورش الصومال اللي معه أصدقوا ما أنت جاجسنا وهراسن بو قلبنا حفلة وعودي جاي مقالة مقدسه أو لا اسمه هيرو قلبنا وان جيسيا وان يسات بعيدا ما هذا الشيء ما دارون با ما هر أقول قبل الله با ما أقولين با مع ري عبد الله مسوار رير معنا رير رير با ماها وانين هوية هرابة مدلولة أبقال أخرى لكن يدوك جعليا نك سومالي نمالا نك وردتك نوع عاس أحباد اي داد او داد اي دلو تباحش اي روح عمل وقود احنوش روح عمل اي سومالي وضا سم مالا ورد ما وحيق اينا حل كنا فردي يعني مركان اي سومالي دو وا اسكو اف لكن اسكو كارت ما اسكو قلبي ما ورا هذا ريالو بالسوريين أنا قلبيين قا والأمي ذا أنا قبين بايدين فردي مش وهايدين فردي ما في ذيك صوص شقتهز نيك الشال العتق عني مشارك يسوي العنا يا بداي دات كاني وإذا صوص شقتها جين مسوريين تر وإذا صوص شقتها جين واكن أحلي ما أنا ما كان لسي أسهل لي وإذا صوص وإذا صوص شقتها لا أنا شقتي ديكو ما يماني إن أنا كل عجز تدي ديكو ما يمان نيم والبا بركو وحي دنتو لها واي ايو دد كاني كلا عقستان نيم والبا بركو دنتيسي واي ايو دد كاني كلا عقستان ايا وار اذيرو قعلي اولاد اولادو حلوو يديان نيكي اولي يقان وار نيلقا حي اما كاكو مخون نولا اما هرق حوتي لحتي اما الدبلومي يركو قارتي اما مرحيك الكو آذي اما حوتي لغو قاذي كنه ذي لغو جي انا ايقا ويهاي جواب او ايقا مذيا نو waxaan u dhimanaya u noolahay ama dhibaato igu soo gaareysa waxay tahay waxa waa Soomaalinimada waligeen intee lagu arkay dad budgetka bixinaya budgetka dawladda bixinaya ayaga dhiban waliba arkay dad budgetka bixinaya ayaga dhimashada u badan war adiga dhicla bixinta u badan lacagti bixinteeda adaa u badan ashuurta adaa bixiya ashuur ka soo gashay Jubbaland oo qasnada dawladda ku soo dhacday ma jirto ayaygiiba dhinacna ciidamo iskaga diray dawladda Soomaaliya waxay shaqeynaysaa in ay ciidamo u dirto hub u dirto sanad u dirto gado u dirto gado ay ka shaqeeyaan waa maalin walba bishinidooda oo la fashiliyay ba Ahmed oo ka hadla oo yiraahda ka daay gacmayska aad wadaan oo raga daati soo ristaago dha waxay waxa aan tabanaya war dadkan ma yaqaanaan ninka raga galaal bay ka toogtaan نيكي رجل لبا نيكي لباها أو نيكي يراد ولا دري على سوري استاج أما بدو رجل نمو وروح يراد لك الداعي قاعد عمايسك أت جذك ودان ورتب كان نبر كي كاتو غني نص مني ما ذو بق معه قال كم مية قانون نبر كاتو
يهود كما من يخالينه دبر كاتوي أما كل الطيارة يا وكسور استاجي أما عقلي هذا رجع لي هيومن رايتس هيومن رايتس واتش حقوق هيئة حقوق الأدنى محلو سمي هيئة حقوق الأدنى محلو سمي محلو ACRC لو سمي إدمين اسمك كات كاتو إنا كأمهل مركات كات كاتو إنه كأمان هلا معناه لا جايقو عربا مركات ك إنا كات كات إس كده مركو ريب جعلي ندوت كاتو كتر marka hore ee jeeliyeena duudka ka toogtan wa walaalki waan in kabla laha waan in harte waan in ogaadeen oo la neera ah laakiin buqdisha laga soo bixi hubka yimaada diyaarad buu ku qaadaya ninkaani dacayaal jacal markaas uu gada gada jinaya wuxuu rabaa inuu sana maana inuu reediina xaq joogo hubayo raba adeer barri wax adeer wax awowyaasha mar hore ku soo gubteen wada mar hore ay ku soo dhamaadeen adeer adeerina ku dhamaaneen waxa ka qaadma barri yiraa la ku qaadi waa qarannimadan ee dowladnimadan ee soomaalnimada lagu ad lagu dhaarta ad u dhaartay si cadaalad oo dhaba ka shama ka shaqeynaysa cadaalad oo inoonimi oo koognayna ka shaqeynin waa koognayna ka shaqeynina burburka iyo baaba iyo muqdisho nalka ina ka dambi sida ku waarta inta yar ganacsatada yaro nalka dadaar kulligood ina tiraadami ina tiraada ku waarta halkay lagu tamaashaad amaant tamaashaad majiro waagi casa shiiqo kala majiro halkay lagu caweeyo baro lagu caweeyo majiraan damaashaad lagu caweeyo majiro dhamaan weydiin nimanka bajaajka wado in nimanka baxna muqdisho wada joog all of them 6 o'clock meesha lagu gaaro waa la wada xarooda casa majirto oliyada lama tago sida noloshii sida horumaa muqdibay gasho muqdisho maxaa keena marka maxaa keena waxaa keena waxa way xasadnimada keenta xasadnimadu laakiin dadku waa dadkii dadku waa dadkii shalay damaashaaday dadku waa dadkii shalay fiisanay waa dadkii habeennimo xasan shir baararka hotelka ayagoo fadhiya oo ugu tagaya booqanay laakiin waxay ogyihiin inuu meesha dhig u fadhiya abayso u fadhiisa abayso maadaama abayso u fadhiisa ayaguna waa la macnaha waxay la noqonayaan kibili ay noqonayaan kibili marka markay kibiligii abayso markay isgaad gaadayaan cayaartii waxaa la cayaaraa jeki chan cayaartii jeki chan la cayaaraya marka waa la isgambanayaa marka walaa wallahi all of them nimankii baarar ku lahaa liido ilaa sugunta liido nimankii baabar kuugu lahaa kulligood london ay wada fadhiyaan waagii casa shaqii sheekh shariif nimankii baarar ku lahaa oo sugunta liido iyo liido ay ku lahaa ee habeenka lagu caweyn jiray shiishada wax kulligood london ay wada joogaan waay maxaa sabaxda adeer waxa dheer baasa meesha nimaha meel lacagta la geli karo meesha nimaha meel nafta lagu aamini karo maxay tahay marka kobra dhac dhac mataqaanaan sababta waxaa la rabaa mas-uulku mas-uulku markuu hal hanti yar oo ee burburto magaalada burburto inuu asaga dareemo ina xanuunkaas asaga inuu soo galo laakiin farmaajo soo geli mayso farmaajo haddeed toban guryo ee holcaan xanuunkaas ma soo gelaya asaga ma soo gelay maxaa soo gelay seedigii baa soo geli kara waxaa laga yaabaa gabadha xaggeeda ina qaylo ka timaada tiraa wallahi awoogii aabbe la ilmadeer ah ayaa gurigiisii ku gubtay oo carri yaa lagu yiilay oo saasa at least wallaahi bila ayay soo karisay oo wadada jardaa u deganeed oo halkaas ayaa guriga madfac ku dhacay at least meeshaas xanuun yar ka soo galayaa jafarmaajo dadka noocaasa magaalada mas-uulka ah marka magaaladana ku noolahay hadday gubato iyo hadday gubaninba ninkii magaaladani ay gurigiisii ku dhex yaalo oo at least xafiiska ka cararay markay dhib dhaco cararay gurigiisu cararay ilmihiisu cararay kaasaa mas-uul noqda kaasa xukuma magaaladan aan ku noolaa anig magaaladan aan ku noolaa waxaa xukuma ninka hadduu dab dhaco isaga ma ku soo horreeya ambalaaska isagaa ka soo hormaray laakiin ninkani tob laba afartii sideed saac waa la dhaafay wili kama tacsiyeenin wuxuu ku tamaashaadayaa xagaaybax u joogaa jabuuti dadku waxaa loo baahan yahay meesha aada xukumaysaa inuu ku dar inaa adigu aad dareynta xanuun inuu kugu hayo liha hilow inuu kugu hayo laakiin maxay tahay no lacagta way idinka qaada hubka jabuuti laga soo gelina macnaha dowlan dahriibaa soo gelay lacagta la qaada hubkaasaa la qaadaya maxaa la geynaya adeer yaa lagu isxoreeya ninka ogaadeen ethiopia ka celiya dhulka jubbaland ka celiya maamul samaysta jigada loo diraya nin noocaas miya soomaali lagu aamini karaa laguma aamini karaa walaalayaal wallaahi billaahi tallaa allaa unaxariista allah yarxama janaal maxamed siyaad bare madaxweyne ka fiican soomaaliya inuusan jiro umalaymaa sabta maxamed siyaad bare buu wuxuu ah muxuu mayn maxamed siyaad bare
محمد سياد بره محمد نكو يرا ايه دلوا محمد سياد محمد قبيالة ده حمد نما دلك قبيالة نما ذكر يسكو صوغ لي إيه سراكيل نما ذكو قاتي إيه جنان تكو جنان كو قاتي قبيالة ده أي ريرا هو قبي قبض حساس هو قبي دلك رير قبيالة نما ذكو يمدن كو أسا سومالي قصي كو أسا سومالي قصي محمد سياد بره نو ما عصرنا سكو ما عصرنا مسؤول كيو أهله لكن وها هوس وح عني وح فس فسقيقة جات كل جوجي معناه دك هوس عني جري لما أنا وحي معناه دراجس وحي معناه دل دلسر وحي جبرك دل وحاقي لما أنت وها إن وسيد وإن إن كيس قبل إن قبل ده كقبي وها صب وها فاميليا هوس أو دك حس دك بابي إن يوا ما أنا أضيع تلفزيون ديلا ديلا أضيع تلفزيون سو ما نلمك لكن ماكو شيل كي قال يبقى قدام بيه أي باش وعي نغطي إنا هبريدي إنا آيي إنا صدهي إنا سيدي إنا باش مركز سيح وماتي لكن ناس كان شاربها ويلي ناس كان شاربها ويلي صوماليا وقذي صوماليا وعلي الكونتراكتي وعن وغد مغدشو وقعان تقولكتو أنا هدي دي شيكي لكن رجل لفهم بي بحاش الله عياري شو كله لفهمي وجبلان ملعونات جبلان الله حفظ أعمل مذوبه قاس أرتن سياسي وين معهم وعوا إنتوا قفل بوحبا لو شيء أسوق وماش أي وحكي جيران قري وسام كوليج كسود بعين سام وحي هاي مال قياس بركودا هاي كا أنا يقول أنا بليفت كا هذا هو رواي نو يرا إي كردية بلان يو كردية وحان ربا انا كبح مره بحد كي مقال المقدشو حد كي مقال المقدشو برامج كي وها مركه ولا اسلا جكدا شيكدن ولا اسلا عياريا ريدا رودن و اسلا عياريان لكن ديريغا هردو ادير كي فارع اقول له يا كويري مع بسياد بركويره مع ور فارح وعباد شي شيكتا وعباد صار على ساي بل اني كرسيغا انت ايغا ديمان اي شيك اما انت ان هاي كرو markaas uu yiri adeer kursigaaga wuxuu yiri inta dibi hurdo hurdada ka soo kacay uu ku cirayay kursigaaga inta dibi hurdo hal mar ay hurdada ka soo gaceen marka laakiin aad macal sameeyeen hurdadii ay ku laabteen marka dibigii hurdadii ka kacay hurdadii ay ku laabtay asagoo 500 oo qof oo laga dilay hal mar asagoo 700 oo dhaawac isbitaalada u jiifan asagoo macnaheedu dhowr milyan dollar laga qaadayo asagoo jidadkii ka burbursan yihiin asagoo gabadh umuleysa aan mari karin wadooyinka xaafadaha isbitaal la geyn karin ayay wiilintu macnaa runaanti dibi ayuu hurdadii ku laabtay dibigii marka hurdadii ku laabtay ayaa kicinayay marka weligaaba bamrid weligaaba jid xir weligaaba macnaa runaanti macnaa hooyada jidka ku dhasha shaqadooda ma noloshiya waxay ka xiranta war wiil bajaaja sida loo toogta waa taqaanay sida baabuurka qarac loo celi ma garanaysaa wiilka bajaajka ee arooska ahaa ee saddex bilood dhameen ee jacaylkiisii laga dilay maxaad ku dishay maxaad ku disheen maxaad ku disheen wiilkaas wuu ogaa wuu dareemay mooryaanimo iyo jidistaag iyo isbaaro inuu adeerkiis ama maalaalkiis ama kii ka weyna inuu ahaan jiray oogtod ma yiraaleeleen nolol maatani tanan waxaa dhaanta isq xalaal ah macnaha runaantii baa shaqayso gabar xalaala guurso macnaha baabuurkaaga bajaajkaaga ku shaqayso haddaad maanta $4 u keento haddaad $10 u keento biilkeeda sii nin noocaas u fikiri wuu awoodi karay ninkaagow oo doqonka ahow oo daciifka ahow oo qoriga wato inuu asaguna qor intu qaato uu kuu jawaabo wuu awoodi karay wuu awoodi karay inaan laga hargeli waayo laga joogi waayo oo meel walba dhib uu ka dhigo wuu awoodi karay laakiin wuxuu door biday inuu intuu macarad guri xalaala galo irsaq xalaala bajaajkiis ku shaqaysta maxaad ku dishay maxaad ku dishay marka maxay tahay masawata baabuurkan u qabo weysa marka ya su'aalaha oo dhan marka ay nimankan ka jawaabaan soomaaliya wada dariiqa loo helaya laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan ummadda reer muqdishoy gacmihiinay ku jirtaa inaad sacaado iyo baraaro iyo barwaaqo ku noolaataan gacmihiinay ku jirtaa inaad halaag iyo dhibaato iyo ladii ku dul lacagaysto hantidiina la burburiyeyna hurdadiinay ku jirtaa hurdadiina haddaa sii hurdaan
وسيدي للرب هداد إن يالتان أو صبر ركتان أو صوك علانا وحبات دريم دونتا وعفام دونتا قعم ور أدوب ور ور نقال نكرر نقال بامامول محو نكرر يغشي ريغشي بامولوه واسق أيق دورتا نكرر ورديلة محيك أيق رير ورديلة بامولوه استيل فارع قول لي يا كجرتان هل مرة نلشك عليه اللي بهوين أذكر لي حسين وأذكر له غتين مرك آه جناح سياسي عشان وجناح ستين أنا بيل كي ملي سريع لبى غري جاري وجران هلا بقارنا بقارو يفرية خلاص و مكن ولا هاي مهاي السنة بري بسيجري دونتا نو تذكرني هر مرة أدوكا ولا هر مرة ولا نلقى أيا مرة والبحوك تامه مع كسي ونكسي نصمايا نا أنا كبارك أي أركيس نكيس سمي وحكم فكره محو حتى نصوص بري صوص مين كرا هذا حتى لبى غري جار قالت هل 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 بكارنا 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 أو هل بكار كأي فرية أو جرك قالت نلاش هذا إنتاسمية نلاش هذا إنتاسمية إنتاسمية قوي أكثر سيحنا يا مرك لا معي كده بقى هل هل كنتين رب بكارش دان كانوا أسك قالت استعب بغلط دولار أسك سينا إيش من هذا استعب بغلط دولار هل قصة ما ينام وقت استعب بغلط دولار إن كيم كده القصة ما ينام وقت يا oo hal mar adigo loo askar saarta ii warama heblay bakara asaas ki jirtu oo hal mar nan maasho wada maxaa ka ogtay no no loo shuwaa fuu baanta fikr fuu baanta inaad kab maana qashooto wax maanta haysto inaad birto bihiis maysa doonta nasiib laarsa karta am bankaaga wadadaada jidkaaga biyaha abays inaad ku xisaabtanto inaad waxaas u ku xisaabto talaa u baahay buku waxaas ku fikiray لكن waxa taqaan inaad duway ka soo dadal shiina ka soo dadal ka soo dadal soo gali 300 dollar dawladda xuno oo maarta ka mahartada iska si xambaaliga inta iska si maana ha ku aray bir dekum daaku azaalu la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inta ilahi ku dhimata laa naarista inta maarta daawana ilaa afaad ka afaad degdeg allah si hantida ku burburtana sabar saadiq ah iimaan qawi allah idin ka dhigo ee maarta dawladda waxay ku fikiri doonta in ay maarta maarta idin kaalmeeso ama wax idin qabato maxay ku taray marka hadda ma ka fikirtina maad ka tabaabshaysid hadda maad ka tabaabshaysid aw ku xisaabtana hantidi soo meeqa dad hantiya meeqa dukaan dhex fadhiye meeqa ayu aduun tirnaayaan 2025000 dollars shiina muray ugu gudbisay koox walaal dad wiil Allah waxa la sii wiil waxa la sheegay oo dalabkiisa shiina telefoon ka soo qoys taqriic ku dhintay aduun aso telefoon oraay bilow ha garma container radio shiina alaabti bagaashkiisa soo direysana asoo soo saaray maada soo taa maashi oo hanti gashay aan amnigeedii bii nidaamkeedii kulsiishkeeda ba ogeyn bo hanti gashay no waski soo gashay iska aaminay taqwa ilaahi iimaanka iska aamin kaaga nool wariya kaaga noolo kaaga maanta fadhiyo hantidaada waa laga qaal taxi iska maxaa lagu sameeyaa lagu fikirno taa list jawaabtaas iska jawaab hant gana hantidi wa laga qaad ashurti waa bixisay maxaa jawaabo haysta waraduk aalamkaana marka taxi sabixisa jawaab bay dadku helaan wixii markii la geliyo ila mashiinka baad la aqliiso hada kaarka geliyo lacagta ku soo baxayno kareedka hada taleefanka geliyo waad dirsan kartaano hadaan kareedka aan taleefanka gelinin ku dirsan ma taleefanka ayan muuqi kartaa dibadda bay ma wici kartaa hantidaada meesha aad gelinaysaa ka fiirso marka hantidaada halka aad gelinaysaa ka fiirso way iga talo hantiyale meel day amba hanti la gelin la iska gashanay nafti ba la iska dhigaya wala iska joogaya maanta bari qarax dhaca wala jibina wala soo lisa wala soo gaajina bari hada same security maareya ma dhisan yah ma tooshina no ma ku fikiris nin oo qoslaayo nin ma la oran gabay arin yar oo maskaxa iska soo tiri oo xikmad ah Soomaali qabiilada aan kala sheega tan igu dhacday wa comment la soo diray wa alles oo dhigay ee wax qaar go leeyu oo leeyir wallahi bilaa Soomaali saw kala barantay waxa waa dadkani nin oo iska qaawan oo wax laala duug wuxu kala meelaha wuxu heysta asan jirin hanti abi damba aan u reebin ilaa hantidu hantidu xaraana ahayd ee aan dul damba u harin oo dibada gaas baraku ah ayaa qabyaalad oo la soo taagan yaa gule ay ar yaalo gaale wallahi bilaa talla wallahi ragbana wallahi nimaki hadda ka qawan wallahi la ka qaw adar waxba ma tiris
أدر أدر وقاونتي وأنا فاني أنا نخا وأنا فاني مركب هذا حقيقة الله صار رد الله صار نقض صواري واستقانا نك خاون إفانا يا نك قني حق وين إلى هن نعمسي يا حد الناس كجيف إسكا هرد برو هرد هذا هرد ورا أنا ذي ركع anyway waa idin ku dheeraaday aqyaarta qiimaha badan leh dhamaantiin waxaan leeyahay ummada reer muqdisho ilaahay ha tuso xaqa ilaahay ha tuso inay xaq soo baxaan war u soo baxa xaqiina ceeb ma aha ilaan ummadahan kale maamul goboleedyadan kale qabyaalo baab lagu haystaa afduub baab lagu haystaaba macnaha dhibaatadoodii maka hadli karaan ma soo banaanbixi karaan ma dhihi karaan laakiin idinku yaa idin haystaan uma garan karo dhina al shabaab ma idin ka haysato dhinac nin oo maarta xaasid oo qabyaaladiista oo cuqdad qabo oo macnaha xanuunsan ma idin fadhiya I don't know wallaahi ma dareemi karo laakiin idinku tashtan hal maalin hal maalin hadaa tiraa hal maalin maxay hal maalin one day kiri waxa bixi meeno one day hal dukaan walba xiraa meel walba xiraa waxba dhiibi maayo wallaahi wala isfaan wala isweydiinaa wallaahi wala isweydiinaa wallaahi one day وندي مالو بحرت والله ما نتمش لينا ما نتمش لينا ما حتى وعلو صعني ما حتى اسكري كان مالو بجيت كل قصه دي غبا عمر شاو كو دي دي جيتك ما تقانان وا دكان كا غفرن وا سوقا لعقت لاي قال وا بجاج كا لعقت لاي قال وا غوري كا وا دكد لعقت لاي قال waa airport-ka aad ka soo deganaysaa ama ka dhoofaysid ee $15 laga qaaday ma baxayo dukaan ba furayay shidaal ba furayay macnaha maartay bajaajkayga ma wadaayay one day waatiin almost people 4 million is atin afar bilood hadda hal week tabaa u sheesataan hal week guriyihiina lacagta aad dhigataan cuntada cun leena si dhigataan oo adeegsi adeegataan all of them والله الاسم والله بحيا والله وعلي دوت كان هلا قفكي الربا هلو مامول مرك قفكي الربان هم مامول مرك قفكي الربان هم مامول والله بالله رك بان كفت بي شالي تدبان لك كفت بي وعنده غير والي لكن وعنده وانت انتو فرماج ملحويناي معنا عيبين معنا عيبين مركز عن حدو فرماج ماشي كل عد ها وفوت مذوبي يا قف تدي سعدا باجرا دك قبل صولا بار والله روح قال لي بري حتى فرماج تقلع على داي فت مدو اكو عيتانا مركه دك نوع عاس اه با دوش اذا كداودو دك نوع عاس اه با اذن فيرسلا او اذن اركا او اذن جيدا او ان حنون ما هن دواء انا قبل اناي وا عافي مندا انو ما حنون سنه الحمد ورد شيطان با حنون سنه استغفر الله العظيم شيطان با حنون سنه ولا حنون سنه لكن انغا وا غدبينينا we before the safety was ka saareena wa soo bixineena laakiin idinku wax dheefna ma lihid oo waxba lagaama qaado wax dhisna ma lihid oo waxba dhisi taqaanid wax soo saar beerleyn ma tido beer ma taqaan sida loo fasho war dad war waxa tahay nin dal dal dalad weyn iskaga dhex noolaa taas ku ekow ku dhex noolow daladaas weyn iskaga dhex noolow soo tan meel lagu shansanayo ama la dhahay beertan daarooda soo saaray digirti ka baxday ummadoo dhana ku naafisay la dhihi maayo la dhihi maayo la dhihi maayo laakiin waxaan rabaa dekedani he wallaahi billaahi wax soo saarkeeda cirka u maray hadha dalaal daarood baa ka hedhay waraa geerta geer idin dhaafe maalintu idin wacnaato wiikaandi wanaagsan waqti badan idin la qaatay aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum